بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ساكا أو بشمي أي طبنتهي وحشري سقيمي قدق فلنتا أحس بك كلمية أو أي كفر ديين ترادة أسحينا إساء كورم كحس بك كبدا حملا يروح ولا كم بقى المويان قدق فلنتا وقدق وذا فردي وقت دار إلهي إمكابة لفردي xisbiga markaas ka hoggaankiisa xisbiguna uu wada jooga gudoomiyaha xisbiga afarta gudoomiye ku xigeen iyo dhamaan xubnaha gudiga fulintuna uu jooga shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kal fadhiyadii caadiga ahaa ee gudiga fulinta ee xisbiga waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa xisbigu bisha 22-ka May uu 20 jirsanayaa. Dabeedna waxaa laga hadlayay sidii uu xisbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay. Waxaa kaloo laga hadlayay howlaha xisbiga ee caadiga ah, dib u habeyntooda, dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xisbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa. Waxaa kaloo xisbigu ka hadlayay oo u diyaar garoobaya xilligan imika lagu jiro waxa fooda nagu soo haya doorashadii ururada iyo xisbiyada dalka ayaa iyaduna maxaan ku dhahday uu xisbigu diyaar garoobaya arrimahaasu xisbigu ka hadlayay arrimahaasu maxaan ku dhahday aada u falanqaynayay arrimaha nabadgelyada guud ee qaranka ayaa laga hadlayay iyo sida loo adkaynayo iyo siday dadka xisbigu iyaguba uga dabaaldegayaan ama ay uga qaybgalayaan 20 guurada Soomaaliland 20 jirsatay iyo 18-ka May sida looga qaybgalayo inay dadku xisbigana diyaar garowga qarankana ka qaybgalaan nabadgelyadiisana wax ka ilaaliyaan howlaha xisbiga iyo go'aamadiisana waxay marayaan jaranjarooyinkiisa caadiga ah ee ka mid tahay gudigiisa fulinta ay ka dhintahay golayaashiisa ka dhisan oo ay ka mid tahay golayaashiisa gobollada iyo degmooyinka. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.